magaci waa Sumaye Cumar kamid ah hawlwadeenada maktabadda Scanson ee Galkacyo ku taala oo buugta laguna gado laguna akhristo. Halkan maanta waxaan u nimid ujeeddada safarkeena oo ahaa inaan ka qayb galno Boorama Book Fair oo buugta maktabaddu hayso oo aan maktabadaha kale ay haynin iyo kuwa ay hayaan intaba aan wadnay si aan ummadda ula wadaagno buugta ayaga ah. waana ku faraxsanahay inaan maanta kamid noqono kasoo qaybgalayaasha Boorama Book Fair. waana markii ugu horreysay aan kasoo qayb galno anigi maktabaduba. laba beri buu safarka iga soo qaatay Galkacyo kasoo baxay Garoowe Laascaano ilaa intaasoo dhan aan usoo socday. marka waa ku faraxsanahay inaan kamid noqdo kasoo qaybgalayaasha maktabadaha kasoo qaybgalay buugta ayna haynin maktabadaha kale saas leeyahay. waxaa kamid a qaamuuskan Wacyi iyo qaamuuskan kale oo carabiga ah, buuggan Cabdulaahi Yuusuf, diiwaanka Maasiinka Abshir Bacadle, iyo hodantinimada afkeena Murti Dumar. buugaag badan ay kamid yihiin baa waxaa kamid ah buugaagta ay soo saartay sida silsilada Hurgume oo kale, garwaaqsiga garaadka, inta caruurta buugta caruurta oo dhan maktabadaha kale ma hayaan saas leeyahay maba hayaan. waxay kamid tahay shirkadu buugta ay soo saarto bay kamid tahay, iyo boosteradan ayaguna hidaha iyo dhaqankii ka turjumaya weye, kabihii waagii hore la xiran jiray, qaadooyinkii sii ahaan jireen, iyo agab kale oo fara badan, alaabtii lagu labisan jiray waagii hore, idankii buugta caruurtaana waa haynaa, kuwaan oo dhan sheekooyinka asmaadii, alifbeetadii, higaada lagu baranayay, iyo qisooyinkii buuggan kale oo kamid a ay ku qoran yihiin agabkii hidaha iyo dhaqanka oo caruurtu ay baranayaan, si sawirkiina muuqda qoraalkiina oo Soomaaliya iyo asagoo Ingiriisaba ku qoran yahay oo aada loo fahmi karo.